markaan xafiiska tagnay waxaan kala kulanay wax markaa aan noo qancin aanan u qalmin annagoo macalimiin ah waxaana la ku yidhi idima shaqaynay idinka iskaga baxa xafiiska inuu mas-uul qaran oo meel fadhiya oo ummadda hantideedii mushaar u qaataa idinka weliba macalinnimo ee laynii tababaray way mas-uuliyaddiisii tahay wasil weli wasaaradda waxbarashada saynila hadlaana oo nasiidabarar kaloo dhacdo muddo laba sano iyo dheeraad oo ay ku jireen macalimiinta iyo kulliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa maanta ayay cabasho la hor yimaadeen golaha wakiilada Soomaaliland gaar ahaana guddida arrimaha bulshada waxay sheegeen inay quus ka taagan yihiin ballanqaadyo ay wasaaradda waxbarashadu u ballanqaaday markii ay bilaabayeen barashada macalinimo guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ayaa sidoo kale ardayda macalimiinta ee soo dhamaysatay tababarka macalimiinta ee Hargeysa ee ka cabanaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland cabashadii ay la hor yimaadeen guddidaasi waxa u dhacday sidatan macalimiin cabanaysa oo xuquuqdoodii raadinaya annaguna halkan waxaanu nahay dadkii idinka idin matalayay ee baahidiina iyo xuquuqdiina ka hadli lahaa maadaama cabasho soo gudbiseen oo aad guddideeda usoo gudbiseen waxaan jecel lahay maadaama aad wasaaradda waxbarashada aad ka cabanaysaan oo xuquuqdiida kaga maqan aad ka doonaysaan si aan xuquuqdiina u raadino waxaan jecel lahay inaad si dhaba oo daacadnimo ay ku jirto oo aan eedayn ahayn oo aan cid kale aan xuquuqdeeda meel looga dhacayn inaad noo sheegtaan waayo haddii aad noo sheegtaan warbixin aan sax ahayn oo aan anagu wasaaraddii ay khusiisay halkan aan ugu yeedhno oo wixii aad noo sheegteen iyo waxay iyagu noo sheegeen ay kala duwanaadaan waayo imanka idinku waa cabanaysaan cid baa ka cabanaysaan ciddii kale weli maanaan arkin mana jeclin waan idiin sheegayaaye isla imankaba inaanu halkan markaad wax noo sheegtaan inaanu markiibaan wasaaradda waxbarashadaanu dhaliilno annagu ma nihiin dad caadiya dad xildhibaanaa baanu nahay awood waxaanu leenahay cidda aad ka cabanaysaan inaan warqad u yeedhno warqad u qorno oo aan halkan aan ugu yeedhno marka waxaan bifadlikum idinka codsanayaa dadkeennu inta badan marka ay wax cabanayaan waxa ay inta badan caan ku yihiin inay wax iska xajiimeeyaan oo aanay cabashadooda iyadoo waxaa laga yaabaa ay 2% ka cabanayaan in 98%-ka kale ay cidda ay ka cabanayaan ay ku xumayaan ama waxaanay jirin ay ka sheegaan marka waxaan iska codsanaynaa si fariintiinnu iyo ujeeddada aada u socotaan ay u miro dhasho annagunaan xuquuqdiina u raadino inaad si dhab ah oo xaqiiqo ku jirto inaad noogu warantaan insha allah markaad idinkuna noo warantaan annaguna iyagaanu u yeedhi doonaa oo markiiba qaadan mayno dee judgment ridi mayno anaga sugina taa haddaad judgment naga filaysaan judgment ma ridayna hadda ilaa aan dhinacii kale aan dhegaysano marka waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad si dhaba noogu warantaan soona dhowaada deeqda waxbarasho waxaa laga baahiyey dhammaan gobollada dalka waxaan lasoo xulay ciddii markaas buuxisay shuruudihii looga baahnaa waxaa buuxiyey shuruudihii 2,392 macalin oo markaas u diyaarsanaa inay noqdaan macalimiin qaran sidii shuruudaha waraaqda ka mid a oo lafaaqeydano halkaa inaan kusoo gudbinay waxa weeye waxaa ku qoran inaanu macalimiin aan kow nala ka rabo inaanu noqono macalimiin marka aanu dhammaysano waajibka waxbarashada ee deeqda waxbarasho sidaas markay dhacday waxaa nala ka soo xulay gobolladii waxaana shuruudihii baanuna buuxinay inta iyadana hadda maanta halka fadhida iyo in kaloo naga maqan oo gobolladii nagaga maqan inta iyadana ma nihin Hargeysa qora laakiin waxaanu nahay halka ugu bareyeysan oo baran ah ilamaayo halka ugu galbeedaysan oo saylaca ayaanu ka kala soconaa gobollada iyo degmooyinka dalka xulashada nala soo xushay ee aanu ku soo baxnay shuruudihiina buuxinay laba hadaf bay isugu jirtay mid wuxuu ahaa mid waxbarasho midna wuxuu ahaa mid shaqo oo qaranka inaanu shaqeyno oo aan tayeyno dugsiyadii dowliga ha la tayeeyo maadaama barafadkii iyo dowligii ay kala horumaray annagoo labada shuruudood aanu nimay ahaayeen inaan waxbarasho u nimaadno iyo inaan waxbarashada markaanu dhammayno roolkii wasaaradda oo ah inayna shaqo geliso tii markay dhacday waxaanu bilownay waxbarashadii shuruudihii waanu buuxinay sidii waan ku bilownay wixii koowaad nala ku bilaabay waxay ahayd in qaranka nala tababaray ayaan markaas nalagu xiray waxaanu isugu jiray marka laba qaybood qaybtayada gobolladu waxaanu ahayn dad boardina boardima nala ku xireeyay guryaanu galay halkaa magaalada duleedkeeda ku dhow oo aanu muddada labada sano iyo dheeraadka ah aanu ku xiraysnay halka qaybta yar Hargeysa ama Hargeysa dadkii u dhashay maadaama magaalada Hargeysa ahayd iyagu ay markaa Hargeysa xaafadihooda halkay u saacideysay dadkayagaas waxaa jiray cid aan qaar aan ku lahayn Hargeysa cidii u deganay oo duruuf haysteen duruuf walba oo na soo martay waanu ugu dulqaadanay waana usoo samiray si aanu u gaadhno hadafkaygii iyo ujeeddadii aanu meesha u nimi labadaasna iyo dheeraadkaana aanu
kasoo dhalaalo wixii waajibka nala ku lahaa waxa waajib wasaaradda lagu leeyahay wasaaraddu kasoo dhalaasho sidaas markay tahay waxaanu soo gabagabeynay duruuf walba iyo waxa jiray duruufaha ugu adag ee noo dheeraa waxay ahaayeen inaan ku jiro kulliyadda marka laga yimaado iyo waxyaabaha kale maanu dhegan karin waxbarasho kale sidoo kale oo nalooma ogolayn xarays baan sidoo kale nalooma ogolayn shaqooyin kale inaan xaraysano anagoo gobollo kale kamid duruuftu ay iska adadkayd haddana xaalad walba waxaasoo dhan nalooma ogolayn jaalis kale maanu lahayn annaguna hadafka qura aanu lahayn wuxuu ahaa wixii xaq nala ku leeyahay maadaama wax nala baray inaanu annaguna sidii ugu wanaagsanayd aanaanu dayicin fursadii aanu ka soo baxno berina aanu u diyaarsanaano inaan buuxino wixii naloo tababaray taas markay dhacday waxaa jiray laba lod oo ahaa laba difaacadood oo ahaa shaqo qaran oo intii aan halkaa ku jiray na dhaafay oo ay na dhaafisay ay heleen dhallinyaradii markaa annagoo kale ahaa ee markaa dee kaxariisan karay ama aan u tartami karayn fursadahaas baan na dhaafay waxaana dhaaf wax shaqo waxbarasho kale maanu geli karin jaamacadeed waqtigaasoo dhan waxaan u huray oo ugu kaliya adeegnay waxay noqotay inaanu halkaa aan mar haddaanu bilownay aanu dhammayno duruuf walba iyo dhib walban aanu ugu adkaysano waxay noo dhammaatay 2013 bishii 7-aad 2022 ayay noo dhammaatay waxbarashadii laga soo bilaabo maalinka ilaa 18-kii bishii 1-aad 2022 waxaanu sugaynay xafladii qalinjabinta oo aanu helo in naloo ballanqaaday kuna jirtay shuruudaha si aanu u helo wixii naloo ballanqaaday ee kuna jirtay shuruudaha waqtiga aanu qalinjabinay kadib ilaa iyo maanta aynu joogno waxaanu ka wara sugaynay sidii aanu u heli lahayn wixii ballanqaadka shuruudahana ku jirtay afka iyo odhaaha iyo wax walbana nala ku warinayay ee wasaaradda ay kulliyaduba maalin walba aroor walba iyo subax walba dhiirigelinta weyn aanu haysanay ahayd qaranka inuu ku tabacay qarankan u shaqeynaysa maalinta saa ka baxdana macalimiin qaranka u shaqeeya oo muxuu ahay si toosa u shaqo gala ayaa noqon doonta waxaanu filaynay filashadii aanu filaynay iyo wixii nagaga soo baxay ayaa waxay ka noqdeen laba kala duwan waxaanu filaynay in nala shaqo geliyo oo baahida iyo baylahda ka jirta dugsiyada dowladda aanu buuxino ujeedada nagoo tababaran ay tahay inaanu buuxino inaan tagno oo buuxino oo dowladiina deenna howlgeliso tiimay dhicin markaan wax jawaaba iyo cid nala hadashaba aanu weynay waxaanu isniri bal sifaha ugu dhow mara oo waxaa u tagtaan wasaaradda waxbarashada iyo mas-uulkii ugu sarreeyey oo markaas ah wasiirka wasaaradda waxbarashada axmed maxamed diiriye toorno dabeetana waanu doonnay wasaaraddana ku tagna anagoo guddiya oo kooban maadaama aanu buuqa diidaynay hadalku wuxuu socday markale wuxuu nagu yidhi gobolladii taga gobolladii baa laynaga soo qorayaa gobolladii waxaa laaliya wax yaalla oo dee wasaaraddii guud haddaan wax noo qorshayn oo miisaaniyadda aan wax noogu jirin oo 300 miisaaniyadda ku jirta aanan ku jirin dee gobolkii iyo wasaaraddii gobolka wax noo yaalla ma jirto ee inaanu wasiirkii iyo wasaaraddii sare dee ay amana gudbiso oo gobolladii dee nagu ataaj karayso oo dee liiskaygu gudbiso oo taa shaqo geliya ama inay dayadda halkan traaxo lama hayo ama waxa xilligaasa laynanaya ayaan doonaynaa adigu waraaqda naga gaadhsi wasiirkii waraaqdaas waxay daaranayd waxaynu ka cabanaynay iyo waxa isbedelay in wasiirku noo sheego iyo in heshiiskan meesha kusoo galay iyo qorshiyaha meesha ku nimi inuu wax iska bedelay markaan anagu waxbarashadii dhammaysanay iyo in lagaba baxay wixii aan u nimi iyo waxaanu filanaynay aanu weyno in naloo kala hadayo si aan waqtiga dambe nooga lumin alxaasil waxaanu kusoo noqonay muddo 5 kadib aanu ku noqonay wasaaradda waxbarashada waxaanu u tagnay liibaan waxay noogu jawaabeen 300 waxa laaliya wax laydinka haya oo haddana inay qorshaysan dadkii tambareeriga ahaa baa waxba loo ahayno 2000 dheerada oo aan loo qaybin karay idinka iska daa iyagaana gaadhay oo 12 iyo shaqaynay marka annaga waxaa noo soo baxday hadalladii wasiirkan kala kulanay isku soo wada duubo dee waxaa haddii 230 qof baan haddii nala shaqo gelinayo oo qorshihii dameesha nala ku soo geliyay uu jiro oo sidii lagu markaana nala soo xayeysiiyey aanu ku guuleysanay sideedii loo marayo dee dad nidaam maraya oo system diyaarsan ama wasiir isbedelay ama wax kale isbedelay dee system iyo miisaaniyadi qorshaa jiray qorshihii baa la raaci lahaa laakiin hadda waxaa noo cad inaan wax qorshaa ilaa iminkada oo cad uu nala leeyahy timekaasa layna shaqo gelinayaa ama waxba laydinma hayo midna aanan lahayn laakiin meerays iyo war aan sax ahayn iyo yaa idinku yidhi waa laydin shaqo gelinayaa baa mararka qaar nala weydiinay wasaaradduna weydiinaysa annagu miyayna maanu diidin cid nagu tir halkaasa laydinku qorayna ma jirto waxaanu ilaa iminka dalbanayna naxweeye wixii aan xaqa u lahayn ee ahayd nala kula ballamay heshiiska ku jirtay shuruudii aanu kusoo doorbidnay inaanu xarayno ka midka ahayd intaasoo jaanisna dhaafiyey in aanu helo oo ama mid ama nala yidhaahdo dalaydinmahayo waqti dambe aanu idinka lumin oo macalimiinta gobollada ka kala yimi
ee waxa weey kala duruufta inta yadan midna ismaan noqon waxaan isku baranay kuliyada maanta la day duruuf naga dhaxaysa min halka seelac ka jooga ilaa iyo ka jooga baran waxaan la isku duruuf markaan xafiiska tagnay waxaan kala kulanay wax marka aan noo qancineen aanan u qalmin anagoo macallimiina waxaan la ku yiri idima shaqaynay idinkaas kaga baxa xafiiska system ka dheer aan soo marnay waxaan ku doonaynaa kaliya waxa weeyaan in xaqa naga maqan ee ah inaan shaqaale dawladeed noqono oo ah wixii nalo carbinayay muddada labada sano ah ee ay ka mid yihiin markaa in shuruudaha ay ku jiraan inuu diyaar u yahay inuu noqdo ama ay noqoto macalin waan idin mahadcelinaynaa macalimiintiinan dulma markaan fun ka hadlayn waayo waxaan noo caddaynaysa inaad dulman tihiin intaasoo gobolba layniga soo kala qaaday qarankaa laydiin tababaray qarankii ceeb ku tahay wixii laydiin tababarkii la idin siiyey oo weliba waxbarasho ahaa oo diyaar u tihiinin idigoo tuulooyinkiin in laynagu celiyado madiinagu shaqaysaan nicidlaan laynigaga dhaqaaqo aad baan uga xunna waxse nasiib wanaaga inaad na soo gaadhiin annagu idinkani matalnaa dadweynahan matalnaa fulintana waxaan ku leenahay korjoogteyn iyo la xisaabta fasax baan ku jirnay aan xaq u leenahay waxaan uga nimidnay oon beridaa beriya xataa ugu baxaynaa meelaha gobollada qaarkood si aan korjoogteyn iyo la xisaabtan u soo sameyno oon ribood uga soo diyaarino inaan ummadda u shaqayno inuu mas-uul qaran oo meel fadhiya oo ummadda hantideedii mushaar u qaataa idinkoo weliba macalinnimo ee laynii tababaray way mas-uuliyaddiisii tahay wasil weli wasaaradda waxbarashada saa inila hadlaana oo nasiidabarar kalo dhacdo waxaan ni ballan qaadayna inaan qoraal u qorno aan soo fadhiisino siday ku dhacday aan weydiino waanad mahadsantihiin ummadiina kalena sidaa ku wacyigeliya inay golihii wakiiladee doorteen ay u yimaadaanoo kana hadhimayno ilaa iyo arrintiina meelaan saaraynu ibraahim jokar cbi tv hargeysa.